waxaan halkan isugu keen waayo isugu keen yaalay arrin inoo muhiim ah dal ahaan iyo dad ahaan iyo qaran ahaanba. Arrintaasi waa arrin ku saabsan inaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelinno dacwaddii badda ee laynagu haystay baddeenna ee soo bilaabatay 2014 aynu xaraynay dacwaddeeda ee maxkamadda cadaaladda dunida ICJ aynu keenay. Arrintaasaan maanta isugu yeeray saxaafadda inaanu dadweynaha la socodsiino arrimo ka soo cusboonaaday dacwaddii badda iyo halka ay marayso. Sida aad ogtihiin, baddeenna oo ka mid ah xuduudaha dastuuriga ah ee dalka sida cirka, dhulka iyo badda, waxaa dacwaday inagaga aynu maxkamadda dunida geysanay kadib markii dowladda dariska ee Kenya ay sheegatay inay badda qayb leedahay. Dacwaddii aynu geysanay August 2014 ee laynaga aqbalay ee ilaa maanta 2021 taagan, maalin walbana sidaan sheegi doona ay dib u dhigaysay dowladda Kenya, ayaa markii afraad waxaay shalay soo saareen qoraal ay rabaan inay mar shanaad dib ugu dhigtaan dacwadda, mar afraad oo noqonaysa xilligoodii shanaad in la muddeeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya saaka oo Khamiisa 12 February 2021 waxaay maxkamadda cadaaladda dunida ICJ ee xarunteedu tahay Heeg dalka Netherland ay u qortay warqad ay ku sheegayso Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda oo la muddeeyey dhowr isbuuc kadib 15 March 2021, isla markaana aanay dowladda Soomaaliya marna aqbalaynin dibudhigis dambe oo afraad iyo shanaad, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay qaynuun yaqaanada duniduna ay isku waafaqsan yihiin justice delay is justice deny. Haddaad dib u dhigto xukun iyo maxkamad, waxay ka dhigan tahay inaanad maxkamadda aqoonsanayn ama ku kalsoonayn ama aanad rabin inaad cadaaladda hortagto ayay ka dhigan tahay. Markii koowaadba maya, sidaan idiin sheegay, hadda waxay noqonaysaa 15 March in la idhaahdaan mar afraad inta dib loo dhigo mar shanaad hal la muddeeyey dhegeysiga dacwadda. August 2014 ayaynu geysanay codsigii koowaad ee aynu gal dacwadeedka ku furanay. July 2015 qoraalkii dacwadda ee dhinaceena inaynu badda leenahay oo uu dhulkan yahay dhulkii aabayaasheen iyo hooyayaasheen, inuu baddani tahay baddeennii dastuuriga ahayd ayaynu geysanay 2015. Waxaa la muddeeyey December 2018 in dacwad qaadis la sameeyo, dib bay u dhacday oo Kenya codsatay. Markii hore waaba ka warwareegeen, laakiin markii dambe geysteen, markii dambena dib bay u dhigeen. Sidoo kale 25 June ayaa la muddeeyey 2019, sidaa la wada socoteen. Wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Guuleed uu ku jiro xeerarihii hore iyo tiimkii sharci yaqaanada ahaa ayaa dacwadda geeyey Heeg 25 June 2019. Si Kenya ay dib ugu dhigto dacwadda, dhammaan waxay shaqadii ka eriday qareenadii difaacayay dacwadooda. They fired all lawyers. Kadibna waxay maxkamaddii ka yimaadeen iyagoo aan representation ama cid matasha dacwadooda oo u dooda aan haysan. Waa nasiib darro dal dhan oo la sugayey oo yidhi dhammaan qareenadii ii doodi lahaa shaqadii baan ka eriyey. Sabab markii la weydiiyeyna waxay idhaahdeen waa na khiyaamayeeno, waxay u shaqaynayeen meelo kale. Waxay codsadeen sanad in dib loogu dhigo. Maxkamaddu waa ka diiday. Gudoomiye kuxigeenkii maxkamadda gabadhu waxay tiri 2 bilood baan idin siiyey. November 4 ilaa 8 ayaa la muddeeyey. Mar labaad ayay soo codsadeen oo idhaahdeen ilaa hadda looyarra maanaan qoranin, maanaan shaqo gelin, kontaraadyo cusub lamaana gelin, dacwadiina may daraas karayne, dib noogu dhiga ilaa June 2020. Mar saddexaad ayaa June haddana laysla gaaray iyadoo la diyaar yahay, dib baa loo dhigay haddana codsi dambe geysteen. Tii ugu dambeysay waa tan dhowrka usbuuc ay ka dhiman yihiin ee 15 March
لبکن لبعتنی کو کی نشل به ساس عرق ورقت هر لالیه ها دگود و ساس عروی لیه میمان کردم سبب تو آه وحنا لگه حذی ما بنو مهمه وانو ملاين انه این ایده کار نیست هی نگ عنتو دو یعنی وحش که خرافات وحنا کلو کدود اینو عجیبه ولی یابله شیخ شده دن هتای روان ندیدم دیگر و حیلهایین وحنا کم مغلینه ورک نگسه گاری سومالی سیاسین تقریبا کمی دو حویه این اینو دولت دو دولت شرعی که چنین دلخ سومال نصیب داره هم تیا ایدونه یعنی حیلهایین دن قانون نر عالمی که وهي كل سلسيهين دولدو، لكن دولدي كل دولة يسي سهيسين هذا دسكو على فارق رأسات هذا الكاس الدولد ملي معناه ده حوية وعيار لبقى حضور ده حيسة أو أي ربان اللي هذا كوه ده كله حق ولا يقرأون كا كم قناته أما كل جاي أنا إما رينا عيار رينا أما إيمان بمنه أو حدونه يعني إنه كل دسكو على فارق رأيان كيس كنا سومالي دولد كم شرتو خوراب و حیود دادی چرین سومالی و حچوگه ارگه حسو یه بر عدد ده من تنا و حیرانی ایرادان دلک این تعلق دولت ده شرعی که پارلمان نداره حکومت داره گرسور کله این ایرادان دولتی که میشود یه گو کفایت است نیه حضالله آن کفیر سلاحی و سیاسی انتقال ای اوجو نوگیان اما اوجو جور عیان کردن ما با سومالیت عدوق هذا الشكل ما كان تي هراء إن سلوجين ويسون دافت وحين هو يقطعه ما خير هذا عند الكمد ولا الكمد شرتو نبغى نروح يسلان تي درس كينا ها إن الآن مكوجين ها هذا ما تدعنو بيكون درست أنا تذكر عنده سؤال هيد ولا الكمد شرتو معناه ما خير هذا كينيا وحيد سالا وطهين يدون يسو تلكن دولان كذي قوانا وحى كلام موجنا يسا هوجان كتوسن دلك أركتدي أنو قبلني أهيد إن دلك اللي الدفاع إنه صحيح أيد الشعب كسومالي دشي جسا دم عقاون لو دفاع أيد دلك إنه ها أركتدي صحة وكتمي هوجان صحة وأركتله أنت دبودجس تدعو ده عمر كل رفرال للربا إنت بلودجو أنا ساك ديني وحيد دبر شاب كتهاي هدي مر أفراد بلودجو عمر شناد لجيو عدالة دادوك إيوه سمع عبد المحكمة The credibility of international justice system وأرحب وأدبرحب وهمتي وحي قيمة دلك تهاي محكمة العدالة دونك يدل قويرني المعلوم والبين تورق الله صغر الله هذا مجل كرو دم نوقدك لا يرد من يرني هذا أنا أركي كحرلالي ولا قارب أنا قد نتلا يرد Every day وأمر مرسين وحي مسيهين ويوجيهين أنا بطلعين وهي أوجهين إنه هلا إنه they never thought ما يفعل هينين إن الصومالي يود على هاي قرينة دي ده هي حكومة دي ده هي دولة دي ده يكون دفاع عن كرام الكو ده للكو ده يبدو ده دولة ده إنه وبينتو تلك دولة ده كترت يقو هلا هين دولة ما تهدين دولة ما ترتو وحتى هين دل أنركي أو فوضى وبينتو شرعية بين هاي صنع شرعية دي برلمان كان سعيه من هاي سنة كرسي بنانا دو حلبان مجرو إلا هو حلبان كالي هل كيسي يماتو والله سو دورتو كرسي رئيس الوزراء بنانا دين مجرو إلا الله سو إلا الله سو مقعابا كرسي مدحوين بنانا دين مجران إلا انت تين دل تغو دورش الله قبطو دبادنا الله دورتو مدحوين حدنا يغو دب وچهدو ينقار عليك فايدي سنية أي ما انتر ربان بد ديني يدوكي نيني كو حلاشدان دلكو دولد ملح عربنا الشعب كصومالي ده وجدان إسكوحد نانتا صومالي الدولة دي كم شرتو أوي دعبة يوم محكمة دي أدو كي أنا جل نو حكم أمدير نو جودك سيد قلدي شات كي ميروكو على هاي بقول كنا قف بنا كشغلة وحن سوق إن دولة عصبة إيمان دونتا ما راح ده يدوم ناس شكت هيني نوسو علين دونتو شغلي يشات كي وحصل ده موحي موشين إسارم تي إن دل كان سيد أنا هروش شكت هني دولة لقي هاي وحربنا سياسيين تا يملح الصوماليات مركي نقطة الدفاع عدالك إن اللوغة سودي تشيستو وحربنا إن أنا دادك عينو يسهينو إسكو هينو بيسيق دولك يا إركا يا بدا
inaanay fursad siinin waxaan rabnaa inay ka hadlaan siyaasiyiintu aanay aamusin waa maxay u aamusan yihiin siyaasiyiintu marka kenya la soo qaado maxay u aamusayaan marka badda la dhacay la soo qaado maxay u aamusayaan marka dalka lagu soo duulo maxay u aamusayaan waxaan doonaynaa shacab siyaasiyiin xukuumad baarlamaan dowlad goboleedyo inaynu iskaashanno oo difaaca dalka uga soo wada jeesano waxaan ku soo gabagabaynayaa annagu waan wadaynaa dacwadda badda warqadda aan saaka qornayo waxay muujinaysaa in xukuumadda federaalka soomaaliya madaxdeeda madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda inta kaleba ay ka go-an tahay inaan go-aaga haddii lagugu qabsado ama shaatigaaga waa inaad ka garbaxdo aad cadaalad tooto aniga ale oo aad caddaysato brocedurekii baynu marnay waynu caddaysanay inaynu inagu leenahay iyaguna waa ka warwareegaya ma aqaan waxay sugayaan waxay sugayaan ay maalin walba dib ugu dhigayaan shacabka soomaaliyeed ayaan u dayn doonaa su-aasha aad iyo aad baa u mahadsantihiin